Yep. السلام عليكم. السلام عليكم. سو دوادا أتمنى دين سلامينا. ما أنت وحي صحافة ذلك كوتشرتا. ضد أنا حكوا سابسون تهاي حرية الصحفية. الصحفية محو حقول لي هاي. سببها يو شرعية قامك على الصحفية. إن يو صحفية قرارات كو قالوا شرعي وقام كريال وحد كرا واسو دوان كرتان دمان تيم بعد بان إذن سو دوينيا عاد نوان إذن سلاميا وحندوني إنا نانو كفرة دودو حيقة لغيب قرية أو خد كتلفون كسو قردو عبدقادر بوسكا أو حقا إيو فيلان شوغا لمن تيم بوسو ذا دوين دون تن عبد قادر نوح لنا عاديات بدو محسن تهي إن عندنا رقيب قادة تهي دودن وصحفي صحفين تمر بيتشوك تنوان سو ذا دوين يا لمن تودبة حق با أولي ذهين أركتدي نقود إن ديبتان قفل بحق با أولي أركتدي سكود إنو ديبتو قف ماركو ديبتو إن أركتدي سا إن لسكو ويرارو إن لسكو أتاغو إن لسكو شخصي عايو ماها حق بقفل بقول لي هاي إنه حقوق دي سكالو إنه أركتي دي سجود كادلو إن قفل بانا والوكر دون مبدأ قفصي بو أركا مركا أنو هاتي كاغو يقنعين وايو أما هذا كاغا كاسا بحايا هدو أنا يقنعين وايو ما أها إنان مركا أدقى دولي ما تكو سوى النقضو ما أها مركا إنان أدقى كسوى عطاقو ما أها مركا إنان أدقى كسوى عايو وحاجرتا داد آدي أدو فربضان oo aanu xaga ka wada soconno ee social media ama netka aan ilaahde waxa jira in waxyaabo fara badan oo aan ka hadalno aniga ha ahaato hadii aanay waxaasi ku qancinin hadii aanad aragtideeda igu raacsisnayn ay iyo mataqaanay personality attack iyo mataqaanay in hadallo xun xun oo isugu gudbinaya meesha ma taalo waxay yaala meesha waxa weeyaan hadii aanad igu raacsisnayn macnaheedu waxa weeyaan I don't agree with you hadii aanad igu raacsisnayn macnaheedu waxa weeyaan walaal waxa aad ka hadlaysid kuguma raacsisni I don't agree with you aniguna waxaan ku leeyahay fine thank you very much walaalo aniguna aragtidaada iyo waxa aad aaminsan tahay waa kugu ixtiraamayaa aniguna tayada iyo waxaan aaminsanahay igu ixtiraam hadii ogow kii aan isku raacsisanahay ma qofka iki igu raacay aniga aragtideyda igu raacsisana welcome baan leeyahay soo dhawow baan leeyahay waana soo dhawaynaya ki kalena ee aan inagu raacsisnayna waxaan u leenahay dowad mahadsan tahay in ama nagu raacsisno ama nagu raacsisnaan laakiin adigu waxaad aaminsan tahay aragtidaada guud mar walba radio waxaan u nahay inaan ixtiraano duulimaad in la isku duulamaha in la isayamaha soomaalidu waxaan badanaa aan arkay inay ma taqaanay qofku sagu wuxuu doonayay wuxuu sagu jeclaa saga yaa naftiisa qancinaya haday afkaaga ka soo bixi waayaan ama aad oran weydid inay mataqaanay dootana caroodaan dootana inay shakhsi weerar sameeyaan dootana inay dadka soo weeraraan qofka personalitiesigii ay ataagaan waxyaabaha iga yaabay waxa weyn haddaad dib ugu noqotid oo aad qofka la hadashayd ku tiraahdid mataqaanay maxaad igu cayday maxaan kugu sameeyey wuxuu ku leeyahay kugu soo jawaabaya een waxaad samaysay waa khald saadiyad ma ku salaam walaal maan waxaad samaysay waa khald de walaal aday khald ku la muqataay aniga khald ila ma muqato waa aragtidaydii laakiin adiga personality ahaan waxaan kugu sameeyay aad igu soo attacked igu soo cayday maxay tahay kuma sheegi karayo you can't ofki ma tar halka ka baqbaqlaa halka ka caytamay xitaa personal attack kugu sameeyay haddii ka daba tagtaad weydiisay ku taa walaal waxaad igu soo attacked did I something muhrona kugu sameeyay maadan kusoo ataagay maabahay hooyadaan habaaray meherkiinaan caay maxaad igu ataagtay wuxuu ku leeyahay maxay tahay waxaad ku hadlaysaa wax soconaya ma de waxa ana ku hadla afkay ka soo baxday adiga afkaaga kama soo bixina laakiin sa wax qurux badan taasi waa aniga aragtidaydi
hadii aanay adiga ku qancinin waxa kaliya kaga qurux badan walaal I don't agree with you walaal waxa kugu raacsiisnaa anigu saasiya saasiya saas baan aaminsanahay taanugu taada waan kugu ixtiraamayaa walaal laakiin se hooyada waxa kugu samaysa aabaha waxa ku samaysa faqsh baanka kugu samaysa kan basaan kugu samaysa leen ma kugu samaysa kan waxaasi wax loo baahan yahay maaha aynu kala baranno aragtida iyo personal attack markaad qofka ku samaysa aynu kala baranno sax waxay leedahay inta faraha badan ee dadka caqliga leh ee maskaxda leh wax kala garanaysa inay yacni igu raacsiinsantaa ee la tahay taana aynu halka iska dhirno madhow booska inoo soo geli doona waxa kaloo aan doonayaa inaan kala hadlo walaalayaal waxa baryahan dambe saxaafadda ka socotay ama la isdhaafsiisanayay ama social media la isdhaafsiisanayay mowqofkaaga cadee aan idina yar kaftame qofka marka aad soo weerisad leedahay mowqofkaaga cadee qofkaan cadeynaya muxuu yahay walaal qofkaan cadeynaya aan idin sheegayn cadeynaya muxuu yahay inaad qadiyadda aad ka dhabaynaysad qadiyaddu ka saxsan tahay in kale ma qofkaaga cadee okay ma qofkayga aan idin cadeeyo qof walba meel buu ka soo jeedaa meel buu u dhashay ilama aha qofna maradiisa uu xidhan yahay maanta marada aan xidhanahay yacni intaan iska dhigan dibadda aan caro aan u qabo dee ismacaayiya anugu kedmi Cabdikader Booska ayaa leeg ku jira isaga ayaan kusoo dhoweyneynaa dooda halo halo asalaamu calaykum wax yar Cabdikader isugu walaalo may maqashaa Cabdikader Booska aad iyo aad baan kusoo dhoweyneynaa waa soo dhowdahay waan kusoo dhaweyneynaa walaal macaan sorry yaraalna qocodka naga yar xidmay laakiin hadda wuu furan yahay la tahay in dadka odhan ku maqlayaan ay kula socdaan codkaygaadu waa isaga filaya haa hadda waan maqlayaa si fiican baan maqlayaa walaal soo dhawaad aad ka dhawaadisay dooda waa jeclaan lahayn caawa in dad badan ay nagala qayb qaataan walow commentigooda aan qiimeyn doono Kaltuun waa maasan tahay aan ku leeyahay aad u maasan tahay adiga asxaabta kalaba waana ku dhowahay barnaamijka soo dhow walaalo qodobkan maanta ka hadlaynay waxay ahayd xorriyadda saxaafadda iyo saxaafaddu maxay xaq u leedahay ase ahaatee laakiin haddana qodobo kale aan ku daray oo qofka aragtidiisa in hadduu qofka aragtidiisa ka hadlo inaan lagu weerarin oo aragtidiisa qofka lagu ixtiraamo marka aad iyo aad baan kuu soo dhoweynayaa marka ugu horeysa booska dadka inta ku jirta oo dhanna aad iyo aad bay kuu soo dhoweynaysaa soo dhow wa kule waad maartahay Kaltuun aragtida saxaafadda soomaaliya ama geeska africa east africa waayihii ugu dambeeyey saxaafadda qofka intuu xorriyad leeyahay iyo inta karaanka uu hadli karo iyo xerka saxaafaddu waa kala labo sidan aaminsanahay sax wariyuhu wuxuu xaq u leeyahay sidiisaba wixii dhacaa oo baasti ah dadka inuu ku sheego laakiin wariyuhu xaq uma laha wax soo socdo qatar soo socoto inuu ka digi karo sax oo taas anaga dad baan leenahay oo wax garad ah oo aqoon-yahanna ah laakiin wariyuhu waa inuu faahfaahiyaa dhacday waa inuu bulshada la wadaago laakiin wariyaha dhibaatada jirta oo maalmihii u dambeeyey dhibaatada soomaalida heesta ugu badan waa soomaalida dadkeenna waxaa weeye wariyaha wuxuu kuu sheegayaa wixi bari dhici doono iyo waxaasaa dama dhici doono iyo wixi bisha dama dhici doono saas bay noqon doontaa arrintu saas bay noqon doontaa wariyuhu wuxuu noqday aqoon-yahan ka turjuma ama ka faalooday cimilada siyaasadeed sax marka waxaa leedahay marka wariyaasha waxaa leeyahay xadkoodii ka gudbeen in yar waayo inta ka hadlaya dhamma wariyaasha soomaaliyeed ma aha wariyaashu waxay ka gudbeen intii loogu talagalay in ka dheer socod meesha laga rabana waa ordeen aan arrinta kale ee xorriyadda saxaafadda ama hadalkii xaqa ay u leeyihin inay hadlaan horta wariyuhu wuu hadli karaa wuxuu rabna waa sheegi karaa laakiin sidii la rabo uma hadli karo oo wariyaha maadaama ummad islaam aan nahay dhaqan wanaagsan aan leenahay waa in wax la xakameeyo oo la xadadeeyo ay jiraan oo xad noo yeelay nagala tarkeen waa
وريو نعمت وحلاذة هاي عن بوسك عن كاير نحكى لي وريو حلاذة يعني وحيابها إن حنفت كينية وحيابها ضد كيسكور كينية هي وحيابها أن له بين بينه كارتغا وما معها هي وحيابها صار صعدة بقى أنت بينه كان لما واسعدة إلى فات كرتون صح إن أردت كلام عدي عن بوكس عن وصل الله بنا أردت أدعم المال موسى عرضون ولا الكين أحرت إليه وعمبر يا حبيب مدوه إن حفصي عم دمانت العود عيننا إن حريد دي سأدب حمته آمين على الرسول تعالى قدم كم من رسل سجلا وصومالي وسؤال رسول تعالى حريد دي سأ حسن جل الله عاو مدام فرصة عن خيسته بقى يقع بقى على فيسبوك ساعات هذه يعني قبع جل الله إلا لو ده عبد مالك ورتو أولا كان أنت أما قديد هذا أتكلم لي سو قديد الموجة أما أنت أنا كهله يا فكر كي عمرك لقى صوته وهي سيدي هنتوين وحقيقة أني إلى مغلان ما دراك روا صح دمانتين وسوف فكر منين لكن أنا عبد قادر أنا كتير أنا كذا أولا كي واحد تاعي وعودنا شيء كلكو هو كفتوني مرنا وحنا وحر ما سيف صفر صفر سنعود نبيه سومالينا هاي نكان أولا كي وعودنا شيء كلكو Somaliland waxay aaminsan dadka reer Booska Somaliland qadiyada ah in iyagu ay ka go'een Somaliland intee kale ama saqir ila kabiir ma faahfaahin waan gartay waana fikir ay aaminsan yihiin ayagu aan ognahay inay aaminsan yihiin dhibaato kama jirto qofka walaalka wuxuu qaato oo lagu ma eeri karo lagu ma weerari karo xalaf iyo dhibaato lagu ma geysan karo waa sidee ilaa maadaama inagoo taas ka duuleyna isagu qayb ka yahay dadka fikirkaas aaminsan sax boqolkiiba boqol fikirkaas aaminsan uu ka soo jeedo waxa ila kaldan intuu soo baxo oo meel kala tago fikrada ee dadkaas aaminsanaa inay dowlad ay aaminsan tahay iyagu siday ay rabaan kama hortagi karo micnaha wax u dhibaayo waxaas iigu ma cuntami karaan sida aniga iigu cuntami laheen haddaa Soomaaliland la doonaa hay wado walaalo waan kaaga jawaabayay hay dhaqso wado waxii waan kugu soo celinayaa waxaan doonayaa booska inaan ku weydiiyo waxaad ugu tiri qadiyada Soomaaliland ayaa saasa waa run oo Soomaaliland 25 sano ayay gooni u taagnay Soomaaliland waa wadan gaar ah waa wadan ma taqaanay systemkeedu gaariyaa waa dowlad gaar ah weyn wada ognahay taa anigu mid baanan kugu raacsiisnay booska anigu wali alaanka ma hayo wariyo horta walaalo waa free wariyuhu fanaanku xawayaan xuduud male wariyo xuduud malaha meeshu doono ayuu tagi karaa ka soo warramay doona fanaankuna meel alaaliyo meeshu doono ayuu tagi karaa oo ka soo heesi karaa yaani waxaan qadiyada Soomaaliland iyo wariye halka tagay in la isku dhaxqaso anigu waxaan u arkaa khald baan u arkaa waxaan kala aan qald u arkaa wariye Cabdimaalik Codoon sharay toole wuxuu dhex joogay buu dhex joogay maxay tahay umada heer Soomaaliland buu shaqeynayay maatidu u shaqeynayay waa la hor carareeyay Codoon waa la lahaa maanta haduu xamir tagay uu ma taqaan waliba hawluhu u tagay laba ahaayeen soo noqodku soo noqday walaalo in ma taqaanay airport-ka isu taago oo la xiro waxaan u arkaa qald baan u arkaa saxaafadda reer galbeedka loo fiirsho iyaga keenay in saxaafigu xor yahay dabcan reer galbeedka dowladaha horumaran kuma dhaqmaan waxa horta ah ee Soomaalida aaminsan yihiin example wariye reer galbeed ah waa example mugta sax wariye reer galbeed ah intuu dhaxtago al-shabaab ama al-qaacido kale wareysan karo dadka Soomaaliland u dhashay way aaminsan yihiin koonfurta cidii tagta ama fanaan ha noqdo weesi kara fanaan inta uu heesi kara kii dowladda markaas ay iska soo horjeedaan ay saysta ha uma heesi karo dabcan uma heesi karo oo hadda fanaan oo koonfurta u dhashay intuu baxdi kasta oo wadda koonfurta ee cid haddana kula xisaabtamaysa isan jirin hadiyaha ama fanaanka labadaba macnaha kama boodi karaan shuruucdooda dabcan Soomaaliland sida wada soo nahay dastuur iyo qawaaniin iyo sharci bay leedahay Soomaa saxa afar kun ka badan ama boqolaal kun oo Soomaaliland maalin walba xamar tagta si nabad ay ku soo baashaalaan way soo laabtaan cid xireysana ma maqlanayo
marka maxaa leedahay muxuu kaga duwan yahay isagu muxuu kaga duwan yahay waa kuwan shicibki tagaya waa kuwan mataqaanaa siyaasiyiinta iyaga laftigooda wada tagaya kulmayo oo wada hadallada wata waa kuwan mataqaanaa maalin walba diyaaradda ay sii socoto soo socoto dadkii marka isagu muxuu kaga duwan yahay isaga taargetka saaran maxay tahay kaga duwan yahay haddii cabdimaalig aan u gudagalno taargetka saaran waxaa ka mid ah cabdimaalig wuxuu tagay muqdisho wuxuu la kulmay madaxweyne farmaajo oo aaminsan shaqsiga uu la kulman wuxuu aaminsan yahay somalilan inay qeyb ka tahay soomaaliya miyaysan ahayn farxad buu la qaatay qosol buu la qaatay waxay ka dhigan tahay in isku fikrad ay yihiin sababtoo ah soomaalida waa naqaanaa dadaa isku fikrad ahayn meel kama wada cashan karaan inuu yacni aaminsan yahay fikradda ah soomaali marka lagu hayso soomaaliya rigt uu aaminsan yahay midigu soomaaliya union ma aaminsan yahay iyo soomaalida mid ay aaminsan yahay dadka uu kasoo jeedana ma aaminsan arrinkaas dad badan waxay isweydiinayaan cabdimaalig inuu tago runka orod dowlad goboleed dowlad deegaanka madaxdooda waqti la qaato soomaaliya inteeda kale madax la qaato soomaalilan sidoo kale waqti uu la qaato laakiin markuu xamar ku sameeya qofkii uu dabaaldeg muujiyo doorasho farmaajo deegaanka uu ka imaa waxay aaminsan yihiin si uu asiga u dhaqmaayo ma fahamtay waan fahmay ha taasaa kalifi karta marka in uu dadka ka noqdo qof taagir ah ee iyaguna u arkaan qof halis ku ah amnigooda iyo hamiga ay leeyihiin inay guustaan taasi waa fikraddii booska aniguna waxaa fikraddeydu waxay tahay walaal weli leenkaadu ku jira walaal telefoonka iga daaya ay soo garacaysaan life baan ku jira waa ay jeedaan khad kaloo telefoon baan ku jira markaa inay soo garacdaan necessary ma booska aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa taasi waxa weye waa fikirkaagii saliimkaha weeyaan waana kugu ixtiraamaya aragtidaada fikirkaagana waan kugu ixtiraamayaa laakiin anigu waxaa kaloo raacsan lahaa kaltuun markii fanaan soomaalilan u dhashay sida biki ama nimcaan hilaac markuu xamar imaado ee uu qaado soomaali hees midow ka turjumaysa markuu qaado ku luuqeeyo wuxuu dareemaya isaga naftarkiisa laabashadiisa madaarka argeysa in halis ku jirto laakiin markuu heesihiisa caadiga iska qaato qofku uu imaado xamar ama baydhaba ama kismaayo ama beledweyne ama dhuusamareeb ama garowe inta meesha noqotaba koonfurtaa ka noqotee inuu ku laaban karo anigu taasaa aaminsana marka aniga cabdiqaadir boos aan lay arkayn inaa difaacayo qadiida somalilan ama bonistag somalilan waxaan keliya ka hadlayaa oo saxaabkaaga inaan gaadhsiiyo rabo mihii qof somalilan bonistag difaacaya ama abeen imaan u taagan inaan ah laakiin waxaan ahay qof cabiri kara deegaan walba dadka ku nool waxay aaminsan yihiin way gartaa maa kaltuun walaalo taa waan kugu racsanay laakiin waxa dhacday booska waan kaaya soo yaro dhex kale waxa dhacday inaanay fanaaniin xitaa sida nimcaan hilaac oo kale xamdikuwiin oo kale iyagoo aan dowlad u heysin oo aan mataqaanaa heese xitaa aan u qaadin soomaaliya aan u qaadin inay intay tageen ay farxadda ciidda oo kale ay lasoo qaadanayeen ma garanaysa ay ummadooda soomaalida ay lasoo qaadanayeen kabacdi markay somalilan kusoo noqdeenna mataqaanaa aad ogeyd wixii lagu dhigay lisu taaga airbotka la xixiray wayna ogeen wixii ku dhacay iyagu siyaasiyiin walaalo ma ahayn waxay ahayn fanaaniin waxay ahaayeen mataqaanaa farxadda ciidda dee soo heesayo kenya watay ka heesayeen marka waa sax taas haddaa wax kaa dhaho somalilan ummadda somalilan waa bini aadan marna waa qaldamaan marna waa saxsadaan micnahoodu maaha mar walba inay qalday yihiin mar walba inay saxsan yihiin anigu tii xariggii nimcaan hilaac lagu xiray a saxaabtii kaleba waan ka xumaaday wuxuuna ila muuqda mid qalad ah laakiin kan hadda ay ku xireen cordoon walaalkay cordoon waxay ila muuqataa fikrad ayaga ay aaminsan yihiin oo isaga ka hor imaday tan aniga sasaan aniga ku leeyahay iyagu ay isku difaacayaan ee qadidooda iyo waxay aaminsan yihiin laakiin kuwii hore way ku qaldan karaan oo xarigyo kala jiro lagu qaldamay laakiin dadka oo dhan in la wada xiro micneheeda maaha marka adigu booska waxaad adigu imika aaminsan tahay sababta loo xidhay imika coldoon sababta loo xidhay waxay tahay inay somalilan ay dareentay inuu coldoon yacni goniskutaagoodii iyo qabdiyadoodii uu khalkhal gelinayo dastuurka somalilan wuxuu leeyahay qodob hebel hebel farqadii saddexaad qof walba oo kule qof walba oo halis ku ah oo lidda ku ah amniga ama bumbuuni hadal ka dhan ah somalilan dowladda somalilan xarig ayuu mutasa wasiirka faamaanta ka hadlayay midda kaleoo jirta waxay tahay adigaad ingiriiska degan tahay soo maa hadii aad afghanistan u safartid dareen aya
kolay waa laga shakeeyaa ayo ha dareenka noocaas dunidu dhan baa wadataa labada qof midda kale Soomaaliland iyo Soomaaliya dadku waxay isweydiinayaan inta idin ku soo abjaray jeclaalaha dadku waxay isweydiinayaan maxaa Soomaa Soomaaliland oo dad Soomaaliyeed ah oo af Soomaali ku hadasha markii xamar loo tago qofkooda uu tago maxaa loo xiraa maxaa cadis aawiyikii markii la tago loo xiri waayo taasaa rabaa horta Soomaaliya ka qanciyo Soomaaliland iyo Soomaali inteeda kale waxaa ka dhexeysa xifaatan siyaasadeed marka puntland ethiopia iyo kenya ama uganda ama afrika inteeda kale iyo Soomaaliland waxa ka dhexeeya xifaatan siyaasadeed ima muuqdaan ma garad sax dadka ay aaminsan yihiin Soomaaliland in ay weli diidan yihiin gooni iskutaagooda waa dadka koonfur ka soo jeeday aaminsan yihiin marka labada shacab ayaa waxa ka dhexeeya iyo labada dowladoodba siyaasad ahaan marka hoos loo hadlo oo gudaha loo hadlo ma garab sax marka ummadda soomaaliyeed waxa ugu dambeyn ugu baaqi lahaa ama Soomaali Hargeysa jooga ama Maxamed joogo kulay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa walaalo ha kala noqdaan ama calan kale ha kala qaataan ama maamul kale ha kala noqdaan ama Soomaali wixii Soomaali ku halka iyo gaal hoose iyo xafiiltan kale geysan kale dhexgelin waa ummad walaalaha oo isku dambeeyay iyagu ma fahmay waan ku fahmay si fiican baan ku fahmay siyaasadda noocaasna dabcan adduunka dhan ay ka jirtaa oo xariga noocaana adduunka dhan uu ka dhacaa marka intaasaa ku soo afjar laa Kaltuun adiga iyo saxabkaaga waxa idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado aad iyo aad baad Booska u mahadsantahay aad baan kugu mahadcelinayaa soo qaashada nagala soo qayb gashay fikirkaaga saliimka ana aad iyo aad baan u qadarinaynaa mar walba anuu mataqaanay adigiiaan laga yaabaa in yar slightly aan ku kala fikirnahay laakiin haddana mataqaanay kulliba meel mban isugu imanaynaa insha allah waxaa kale kuu sheegi lahaa Kaltuun dadka qaar ayaa laga yaabaa isku fikrad maaha isku aragti maaha waxba kugu qabsan karaa fikirkaaga aniga Cabdiqaadir Boos ahaanna Cabdimaalik waa walaalkay ila dhashoo kale oo iday aabahay dhaleen xariggiisana kama hadlooyo kumana faraxsan xariggiisa laakiin keliya waxaan ka hadlaa reasonka loo xiray sababta xarigga ka hadlaa maale xariggiisa kumana faraxsani kumana farxi doono isaga iyo intii shahaadato oo muslim oo soomaali ah oo nagu diin ah ama nagu dad ah xariggiisa qofka kuma farxay aniga mana jeclaysanaa inuu habeen sida aan nafteeda una jeclayn cabsi ayaan qof soomaali ah una jeclayn cabsi laakiin waxaan ka hadlaayo soomaalida iyosan maran habaabin waxaan ka hadlaayo waxa waaye qofkan maxaa loo xiray hadduu ka dhan aan la iska weydiin karaa sababta loo xiray qofka ma garan sax waan ku fahmay walaal si fiican baan ku fahmay ayaa ma mahadsantahay adaa u mahadsantahay adiga saxaabtaadana adaa mudan Booska aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa thank you very much baan ku leeyahay thank you walaal kaasi wuxuu ahaa Booska baha fikirkiisu ka hadlay fikirkiisana waynu ku ixtiraamaynaa isaga iyo anagu wax yar mar ku kala duwanaabay la tahay kolleyba qofna kuma farxayay qof walaalkiisa hojeel la dhigay oo xidhan qofna kuma farxayay qof walaalkiisa mataqaanaa dhibaato loo geysanayo oo dhibaataysan qof walba wuxuu jecel yahay qofka walaalkiisa in mataqaanaa dhibka laga kor qaado isku digashada iyo xaasidnimaduna waa inaga reeban tahay mar walba imanka Booska markaan aragtidiisa weydiinaya aan aragtidiisa kala hadlayay waa inaan heer Soomaaliya ayuu kasoo jeedaa haddana mataqaanaay siduu isagu fikirku isagu qabay fikirkan aanu ku qabay kala laba ayaanu nahay anigu waxaan qabaa qofka saxufiga inuu free yahay anigu waxaan qabaa qofka saxufiga inuu xor yahay inuu meel alaaley meeshu doono uu tagi karo meel alaaley meeshu doono uu kasoo shaqeyn karo dalkiisu hooyo markuu kusoo noqonayana inuu xor yahay dalkiisu hooyana inuu xorriyad ugu noolaado oo aan wax dhibaato ah aanu kala kulmin ayaan anugu taasaan anugu qabaa way qofka hadaanu qof dilin qofka hadaanu qof dhicin qofka hadaanu mataqaanaay dhibaato kale aanu samaynin waxaan anugu qabaa waxa loo dibintaabiyeynaya waxa xuquuqda muwaadinka dhulka lagu jiidaya inay tahay xaq darro midda kale maxkamadda ayaa soo goysay warning maxkamadda ayaa qofka kusoo cadeysay inuu dambi leeyahay warning maxkamadeed oo meesha la keenay ama lagu xidhayna ma jirto afar askari oo mataqaanaay ugu sirso tilmaamo ku yiri orday halka isu taago soo qaxeeya ayaa kaxeeyey taasina waxaanu arkaa xaq darraan u arkaa Cabdimaalik oo keliya maaha dad fara badan oo waxa jira xaq darradaas oo kale ku dhacday adigaaga halkan la jooga ama halkan igula jira caawa ayay tumoro kugu dhici kartaa qofna ma jecla in xaq darro mataqaanaay lagula kaco xuquuqda qofka bini aadanka laga xaq daran yahay haddii aanad maanta isu taagin haddii aanad maanta hadal haddii aanad maran waxaasi wax xaq darre qofka ka joojiya tomorrowna adiga ayay kugu dhacaysaa marka wax la yirdo leh lama qaatee runta ayaa laga hadlaa Booska iyo anagana hana kala fahminina khaladaadna kala fahminina
Boosku wuxuu ka hadlayay fikirka ay Soomaaliland ka aaminsan tahay Soomaaliya. Ayuu ka hadlayay fikirka ay Soomaaliland ka aaminsan tahay dadka Soomaaliya taga iyo sida ay u arkaan. That means macnaheedu waxa weeyaan qof walba oo qof dhoofa ama ha ahaado wariye ahaado ama ahaado fanaan ahaado taga oo dhoofa oo Soomaaliya taga inay Soomaaliland ka aaminsan tahay inuu qadiyadii Soomaaliland qofkaasi khalkhal gelinayo, inuu qadiyadii Soomaaliland qofkaasi meel kaga dhacayo. Aniguna taan booska kaga soo horjeeda waxa weeyaan waa taas. Waxaan anigu leeyahay qadiyadii Soomaaliland maaha beed yar oo kob ku jira oo kala jabaya maaha. Haddii aad idinku soo aaminsantihiin hal shaqsi kaliya oo intuu dhoofay xamir tegey inuu qadiyada Soomaaliland khalkhal gelinayo, waa ku khaldantihiin baan leeyahay. Anigu waxaan u haystaa qadiyada Soomaaliland inay xadhigga dadka la xidhaya ay meel weyn kaga dhacayso, inay qadiyada Soomaaliland sharafteeda hoos u dhigayso. Waayo mataqaanaa qadiyadu maaha wax yaroo shidad lagu sito ama beed yaroo meel ku jiro oo dhacayo oo dhulka ku dhacayo oo jabay, ma aha. Waa wax intaa ka weyn weyaan, wax intaa ka baahsan weeyaan. Isu taga iyo isdhexgalka iyo mataqaana dadka ku imanaya, dadka aad soo dhoweynaysid, sharaf bay kaa mudan yihiin, aadna sharafaad ka mudan tahay. Waxaa la yidhaahdaa mar walba siyaasiyad ma ihi anigu, siyaasadna ma doonaya inaan siyaasad ka hadlo, laakiinse mar walba waxaa la yidhaahdaa Soomaaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan. Hundheelaa la isugu tagaa, magaalooyin baa loo dhoofaa, waa la wada hadlaa, waa la is hor fadhiistaa, haddana dib baa loo soo kala noqdaa. Waxa la yidhaahdaa wadahadalkii meel fiican buu noo socdaa, marka aad wanaagsan baa lagu hadlaa. Waxa la yidhaahdaa walaalahayag, walaalahayo, yaa anagu waan wada hadalnay, hadal wanaagsan baa noo socdaa. Anaga hadalka shicibka naga dhaadhicinayaan hadday siyaasiyiin yihiin, mar walba anagu deelaa siyaasiyiintuun baa dalka hogaamisan daba soconnahay. Mar walba waxa hadalka ay naga dhaadhiciyaan anaga na yiraahdaan anaga naga dhaadhiciyaan, waxa weeyaan wadahadalkii meel fiican buu noo socdaa. Nabadgelyada iyo isdhexgalka na waa number one mar walba. Waxaan ay mataqaanaay wadahadalada ay uga dhigan mar walba number one-ka ama hoggaanka ay uga dhigan, saas weeyaan. Marka dadkii walaalaha ahaa inay isu tagaan, inay isdhex socdaan, qadiyaduna ay ka gooni tahay, taasaan anigu aaminsanahay. Waxaad aaminsan tahay adaa aaminsan, qadiyadaada adiga aaminsan, dhulkaagu adigu gaar kuu yahay. Qofna intuu dagaal kugu soo qaado kaa kala turi maayo, shaqsi keliyana intuu madfac soo qaato cabdimaaligo keliya Soomaaliland kuma duminayo. Qadiyada Soomaaliland meel kagama dhacayo, laakiin qadiyada Soomaaliland waxaan anigu biliif karaysanahay waxaa meel kaga dhacaya waxa weeyaan. Marka adinku maalin walba airbodka inta istaagtaan dadka soo xidhan tiradan qadiyada Soomaaliland buu meel kaga dhacaya ama xamir buu tegey, taas waa ceeb baan u arkaa. Waxaan u arkaa Soomaaliland magaceeda in meel lagaga dhacay baan u arkaa, Soomaaliland in sharafteedii meel lagaga dhacay baan u arkaa, Soomaaliland dad sharaf badan baa ku nool, Soomaaliland dad cisi badan baa ku nool, Soomaaliland waa daldan oo intaasoo kun cuqaal sheekh caruur marwooyin intaasoo kuna qof oo sharaf leh ayaa ku nool Soomaaliland. Soomaaliland magaceeda in laga dhigo meel laysku xuuqiyo oo dadka lagu xirxiro, waxaan u arkaa khalad aad iyo aad weyn baan u arkaa. Dad fara badan waxaa jira halkan mataqaanaya aniga netka iskala xidhno, aan aniga aqooni lahayn oo aan aniga garanaynin baa jira. Waxaa iga dhacayo itari iga dhacayo raali noqda. Waxaa jira dad fara badan baa jira netka aan ka wada xidhno oo aan aniga wax aqooni lahayn, aniguna iyaga aanan wax aqoona aanan u lahaynin. Waxay mar walba yiraahdaan cadee qadiyadaada maxaa tahay, ma Soomaaliland baa tahay mise Soomaaliya tahay? Horta marka ugu horeysa qofna dhulkiisa looma dhaamo, qofna maradiisa hooyo hoogiisa looma dhaamo, qof dalkiisa caayo iyo dalkiisa cambaaraynaya na anigu uma arko qof jira, shaqsi jira uma arko. Anigu marnaba intaan halkan soo fadhiistay midka soo fadhiistay midbaan ma cadeynaya dalkayga iyo dadkayga hadal xun kumaan odhan, manaan caayin, manaan cambaaraynin. Soomaaliland baan ahay, yes. Adiga marti kaaga ma ihi, yes. Dalkayga waan jecelahay, yes. Laakiinse dee anigu waxaan mataqaanaay aan wariyanimo aan ku shaqaynayo, ma waxaa iga doonaysaan inta aan dibadda u baxo inaan dadka walaalahaya aan dabatana aan hayo? Ma waxaa iga doonaysaan adinku afka ku hadlaysaan halka kusoo qoraysaan iyo fool xumo inaan dadka kula dhaqmo? Maya, taasi aniga igama suurto gasho.
dadka walaalahay waa walaalahay, sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihiin. Soomaaliya sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihiin. Qof Soomaaliyaanahay ka Jabuuti ku nool, ka Muqdisho ku nool, ka Gaarisa ku nool iyo ka Jigjiga ku nool, intuba aniga waxay iga mudan yihiin, sharaf iyo ixtiraam bay iga mudan yihiin. Laakiinse aniga waxay mataqaan in badan i daashatay oo igu soo noqnoqoto oo igu soo noqnoqoto oo igu soo noqnoqotay qadiyadaada cadee. Qadiyadana cadeyne maxay tahay? Everyone soo galaa meesha soo galaa, they know inaan anigu Soomaali laanahay. They know profilekayga ku qoran tahay meeshaan ka imi, profilekayga ku qoran tahay. Qof walba oo doonaya inaad aniga ogaatido profilekayga tago halkaa ka akhriso. Qadiyadana raadinaysaana leedahin qadiyad cadee, qadiyad cadeena anu waxay tahay anu ma garanayo. Qadiyadana sheegsan waxay raadinaysaan ma garanayo. Qofna dalkiisa looma dhaamo, qofna dadkiisa looma dhaamo. Soomaalida dhan ee baahsan iyo qoomiyadda Soomaaliyeedna waa wada walaalahay, wadadan jecelahay, waan u ducaynayaa si kaliya laaba ayaan ugu ducaynayaa. Wanaag hadday gaaraan wanaagooda waa lagu farxayaa, waanu la dabaaldegaynaa, waanu u ducaynaynaa. Iyaguna sidaas oo kale ayaan ka rajaynayaa inay saas oo kale iyaguna noo jecel yihiin oo saas oo kale nuugu ducaynayaan. Waayo meshi haddaan wanaag imanin, haddaanad adigu wanaag bilaabinin, haddaanad adigu walaalaha aanad wanaag tusinin, iyaguna wanaag kuma tusayaan. Yacni xumaan baa kugu jawaabayaayo koob biyo oo kul baan tan qaadan indhaha kaaga shubaya, adiguna biyo qabo igu shub, meesha kama socoto. Haddaad adigu biyo kulul daadisid, adigana kuwii oo karkaray waliba saliid lagu daray ayaa indhaha lagaaga shubaya. Soo waxaad garta maaha, wixii dhacay way dhaceen, xumaantii dhacday way dhacday, wixii dadkii istiilay way istiileen, wixii dhintay way dhinteen. Maanta iga daa waan ka baxaya, markaan ka baxaan kaa qabanayaa koolka iga daayo, waan idin sheegay dhowr baan idin sheegay koolka iga daayo. Intaas ayaan mutaqaanaay aan idinku soo koobayaa. Waxa weeyaa nooc coqdad, nooc israbraab, nooc isdabagal, nooc canfi, nooc xumaan. Qofna dalkiisa looma dhaamo, turjumaanna ma jiro, wax turjumaan la yiraahdana ma jirto. Iminka baryaan waxaa soo baxay dad fara badan oo doonaya inu mutaqaanaay adiga kuu turjumo, adiga kaa turjumo, adigu xataa kuu turjumo. Anigu waxaan ahay baan ahay, aniga qofna ima turjumi karo, aniga qofna ima oran karo waa caynka qofna aniga halkaa iguma soo qori karo. Ma qofkaaga soo caddee, ma qofkaygu wuxuu yahay, maxaad ka rabtaa? Se ma qofkana sheegaysa leedahay soo cadde muxuu yahay? Meel baan ku dhashay, meel baan ka imay, halkaasay ku qorantahay profilekaa ka akhriso, way ku qancin weyday miya intaasi? Dee intaa wax ka badan kuma hayaano, kumana sheegi karo. Laakiinse waan kuu sheegaya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, caawiya berin aan kugu celcelinaya, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, inaan jecelahay, inaan si kaliya laaba u jecelahay, inaanay xumaanay calooshayda ugu jirin, in mataqaanaa calooshaydu ay saafi u tahay, wanaagooda aan ku farxayo, iyagana waxaan jecelahay sidaan anigu u jeclaan wanaagooda ugu farxayo sideedii, inay iyaguna wanaagayga u jecel yihiin, iyaguna farxayaan, iina soo dhoweynayaan. Waynu isfahanay, way la tahay sooma. Marka aynan dooda inaan kusii dheeraado ma doonayo, hadalka inaan kusii dheeraado ma doonayo. Intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa caawa insha allah. Waanana idin salaamaya dhammaantiinba. Xubi Axmed aad baan kuu salaamaya walaal, aan uun ku salaamaya. Walaal, horta dadka khalad bay ka fahmeen. Dadkan miidiyaha ku jira hadla, hebel baa kusoo diray, ma hebel baa caynkana, ma hebel baa saa kusoo yiri, ma hebel baa saa kusoo yiri, waxaas ma jiraan. Qofna lama soo diri karo. Adigaagan hadlaya halka wax kusoo qoraya ma lagu soo diri karaa. Horta caqligaaga marka ugu horreysa intaad fikirtid meel fadhiiso, dabeetana hadal qof weyn oo suurtagala oo aniga iga dhaadhici kara, dabeetana ii soo qor. Markaasaan kaa akhrisanaya, kaaga jawaabaya. Laakiinse ma hebel baa kusoo diray, aniga cidna ima dirto. Maskaxdaydaan ku socdaa, maskaxdaydaan ku hadlaa, waxa aniga maskaxdayda ku jiraan idiin soo gudbiyaan idiin sheegaa. Marka cidna isma dirto, cidna lacag dunidan isma siisa, qof walba fikirkiisu hadlaa iyo waxa ku jira hadlaa. Adigu kaaga soo hadal, adigu kaaga soo hadal, kaaga soo sheeg. Social mediahan meelahan lagu wada hadlayana qalad baa laga fahmay runtii. Qaladka waxa looga fahmay habar walba uguna fadhidaaba waxa ay doonaysaa inay taqaanay adiga intay saa ku egto muraayad intay kaa dhex akhrisato, dabeetana ay waxay iyadu qalbadeedii niyadeedii ku jirto inay kaasoo saarto ama ay kumankaaga soo qorto. Qalad baan u arkaa social media ana soo fadhiistay, booskusaga soo fadhiistay, dadkan kale aa meesha kusoo qoysay magacyadoodu iyagaa soo fadhiistay, iyagaa iskiin baray,
maadaama ay halka aad ku social media isku barateen qofkana aanad aqoonsa u sii ridan oo weyn aanad u lahayn waxaa adiga ku habboon marka inaad adigu qalinkaaga iyo gacantaada waxaad soo qorisid inaad ka hubsatid inaad iska hubsatid boqolkiiba boqol ayaa qurux badan waxaan arkay dhowr jeer walaalo deeqa walaalo waan ku salaamaya aad baan ku salaamaya aad baan ku salaamaya marka ummaday barasho wanaagsan mar labaadna waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan qofka bini'aadamka haddaanad aqoon u lahaynin laguma degdego waxaan lahaynin laguma jaaj kareeyo waayo anigu gurigayga baan iska fadhiyaa waan mataanaaye waan shaqaysanaya danahaygan raacanaya tanaan halkan idiin soo fadhiyaana maaha midaan adigii soo fadhiistay qof walba ad halkan intuu iska soo fadhiistay iskama dhurmayo iskama hadlaye waa aniga hobigeygii wax aniga igu jira weeyaan wariyaan how tv baan soo fadhiistaan ka hadlay soo maaha waa wax aniga igu jira weeyaan waa hobigeygii weeyaan waqtigan aan imanka idinku liminaya halkan idiin fadhiyaana waxaan isleeyahay ummadaada wax ay ka faa'iidaystaan iyo waxa kala faa'iidaysanaysaan horta ummadaada bil horta ma la qaybsataa oo ma gudbisaa haddii ay idin galayso haddii aad aragtaan anfac haddii aad mataqaana wax kala faa'iidaysanaysaan waa fiican tahay inta uu aragto mataqaana inaanay faa'iido ugu jirin inta uu aragto maarata inaanay waxba iskaga bax waxba hadaawanin meelahaaga kale mataqaana iska gal ama de haddad buu u aragto buu waqti lumis dad fara badan waxa ku odhanaya mataqaana waqtigaa luminaysa maxaa waqtigan oo dhan ku siiyey maxaad halkan usoo fadhida maxaa caynkan usiman weyday mashaqo miyaanad qabsan kan miyaanad qabsan shaqadaydan soo qabsada sadiwaan ka lahaa gurigeygan ka shaqaystaa maxay tagdeen tvgeygan tagaayo kasoo shaqeeyaa waan soo noqdaa haddana halkan baan imaadaa haddana tan baan karti ii siisa iyo awood ii siisa inaan idin soo galo oo idinla qaybsado inaan waxaan wacyigelin idinsoo gudbin iyo idinsoo gudbiya ayo awooda ii siisay intaasoo dhan baan qabtaa inta mataqaanaa ummadda kale ay ku foogan tahay xagga telefoonka ama ay ku foogan tahay xagga mataqaanaa dembiga ama xagga xanta mataqaanaa saacado hours ay kaga baxdo inay dad bilaadana magaalada intay dhex galaan ay xagga telefoonka ay kala socdaan anigu haddaba waqtigeyga waxaan geliyaa inaan ummaddayda wax la qaybsado inaan shaqooyinkayga kala soo qabsado inaan mataqaanaa waqtigeyga aan kala qaybiyo taas baan anigu awoodaa telefoonna kuma hadlo hatta halka markaan idinka taga aan idin macsalaamana darahaygan qabsanaya waan seexanayaa telefoonana uma gelayo dumarna ma xaanto magaalana ma kala aqaani suuqna ma wareego barasho wanaagsan ma kugu horeysa aan isbarano ya ilaa maalin walba halka intaan soo fadhiisa haddana barashadu waa wax fiican in la isbarto aad iyo aad bay qurux badan tahay barasho wanaagsan baan in leeyahay codoona soo duceeya in ilaahay kasoo furfuro soo duceeya inta weriya kala xidhan in ilaahay kasoo furfuro soo duceeya inta xanuunsanaysa in caafimaad siiya ilaahay soo duceeya isusoo wada duceeya dhammaantiinba xubiyey aad baan ku salaamaya xubi isusoo wada duceeya dhammaantiinba dee waxaan ku leeyahay intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiinba waxaan leeyahay maahay wanaagto oo habeenka idin wacnaado oo galabta haydin wacnaato oo de fi amaanillah qaybban isku ognahay bas مع السلامة إذن الله يدمان تيم بقى خير بانك وعوغ هاي انت واناقة جعل انت متغانا يسامحة جعل انت جعل متغانا يعني واناقة دادك اللقاء بسطو انت دقوه ذو فوري هاي انت واح فهميسة انت فهم الدود اي وايت هاي بالعرن تهاي خير بان إذن رجيني يدمان تيم بقى we love you I love you too guys مع السلامة دي.